ودد خيال إيه بين إسكاغان نولو جعل قرية دد ميل كاستان إني إلموهو دو غشاكيان إلهي كوم الديدي أناقا إسكالي عدد دو دبلاه دار السلام كاردغي ميل مقدشو كا قونيه آدو قروح بادر كوي مقدشو أناقا لبدا هاي نوحا ويميشي إسكا آنشاقان إلمي عروري بين وشاقان وحان أناقا لبيريهن دار السلام واتي دكرات مدحوين الوصو صارو ليري واحي كامتا دكموين كصوماليا جموريادا halka markii maraysa reer kaaran waxa waraysteen oo dadu markii caruurta hore been lagu sheegay waxay maageen orday gurihiisa jifta ayagoo kanahidoodii watay ilmihii caruurtii beenta loo sheegay taariikhda been iyo gurihaana la inaay kuna soo fikiray nin lacag haysta oo dhimasho ma rabee waxa waa intii isbaara la dhigana ama lays dilay dadu lacag uu sameeynaa shoo bar mar rabee guriga waa laga qaadi karaa lays dilay markaa unugaali anagaale wax ma tartee dabada xabad la iska geliyay kaaran orod ugu dhaafay kabi waa laga soo cararay neef go' baa ka dhacay fiidiyo iyo tuso itaabsiyo cadeymihiisa wato markay soo galayeen iyo markay cararayeen beekaamkii sarta lala fuulay daaru salaam iyo magacii ratigo la isku qabsaday wixii oo dhan aan wada soo dhawow hadaan ugu cusubtaan ugu soo bir fiidiyo ka shaari laag dhac ku sii waxaan ku wadaa markii beenta loo soo sheegay iyo guri ayna lahayn oo adinkaala la yiri iyo ayagoo kamii ka sii cararayo daaru salaam wixii ka dhacay aragada hore ee afafkay soo gaareen bartaas markay yimideen horta qayaaliga dadka aan uga diga waxa kamida dadku waxay sameeyna been iska dhaadhicina guriya dad meel ku dhistay nin walba gurigiisu leeyahay meeshaan moqta guriya meel sara dad meel ku dhistay iyo guriyaha kale ku qurxano dad dhisteena waxaa la iskaga sheekeeyaa marka fadhi ku dirarka iyo meelaha lagu jaraysta ama xaafadaha la joogo annagaale laakiin waa been oo guriga ninkii dhistay baale ee malahan anaala ninka dhahaa anaala ninka dhahaayo gurigu isugu leeyahay uu leeyahay laakiin mid kaloo meel ku dhisan malaha waxay dhaheen marka rabtiyaa la yiraa meeshaana daaru salaam lama yiraahdo dadkuna waa foorana waxaan anaga iskale laakiin haddaad ciidda laheedo xataa lagaa gartay aduu guriga mida horta wax darahaan ila daawo ilmihii iyo caruurtii beenta loo sheego la yiri wax xamar guri ku yaalaan laynahay markii ordee soo jiifta isyiraheen horta waxaad aragteen baa ku dhacay anugu markaan dadka beenta uga degan iraahdo war qayaaliga ha layska dhaafo oo niya waxaana dhisan adugu malihid meeshaan hadday banaanaa jirta iyo haddii qof lahaa jiro laga gaday ninkii dhisaale hadhow dagaal laba reer u dhacay ka dhex dhacay oo waawaan kusoo dhammaaday noqonaysa waxaan rabaa dudubluhu markii meesha dhisaayeen maxoog bay ku qabsadeen oo maxoog bay ku dhiseen oo dadkii lahaayna hub iyo saanad may ku maqnaayeen oo madib bay u qabsan rabaa hadday taasu jirto waa haddii ay taas jirto oo markii hore meeshaan xoog inta dad looga qabsaday xoog lagu dhisay ninkii meeshaan lahayna oo dhulkiisii raadis ugu maqnaa gartaas waa qaaliina laakiin meeshaan haddii nimankaanu ay yimideen ay iibsadeen dhulkaani dhisteen ayagaale magacay rabaan u bixiyaan adiga haddii ratiku ay ku ahaa jirta ood biri lahaa jirta haddaan kaa gato magacaan rabaan u bixi karaa tusaale ahaan suuqa xoolahaan joognaa xoolahaadu dhegtayba ka saran yihiinba kasoo qab suuqa aad keentay waa kaa gataba sacaad wadaba kasoo qab sacaan waa meel laba boqol iyo konton dollar laba boqol iga sii kaama siinaayo cabaar baan joogna waa lasjiijiiday salaadii duhur baa lasoo tukaday wax kaa gataad waysay noonu laba boqol aan haystaa waayo konta kaa ka tagaa isii siciyaan watay gurigaygii beertaydaan geystay adiga dhegtow kaaga sarnaay soomaha waad lahaa jirtay maalinta dambe anigana sumadaydaan ku dhigay intaan dab uga qabta halkaas biri marke ima dhihi kartid saca waa inaad dhegta saran u dhaafto oo ma gubi kartid ima dhihi kartid sababtoo ah waan kaa iibsaday waxaan kaaga iibsaday laba boqol oo dollar kadibna waxaan ku dhigay sumada reerkaygu dhigto adigana wuxuu kuu lahaa jiray sumada reerkaagu dhigto waa sidaas marka magaalada marka muqdisho ee caasimada ah nin walba meeshuu ka degan yahay oo kale gurigana nashqadii uu rabo u dhisi karaa aduu ma dhihi kartid muqdisho anagaale ee guriga injineerada nashqadaynaayo waa annaga waxaana loo dhisaa nashqadaan rabna ma dhihi kartid laakiin waxaad dhihi kartaa anigu intaanaan leedahay sumadaan rabaan ku dhigana adigana intaanaan leedahay sumadaan rabta ku dhigo ama toban biyaana ka dhis ama shan biyaana ka dhis waxaan rabaa marka nimankan maankaalka cuno ee kaaraan degan een colaadna wax ka gelin dagaalna wax ka gelin weligoodna haldoor colaad uga dhintay iyo mataqaanay masiir soomaaliyeed oo uusan jirin ummadda ilaahayna annagaale meelaha ula taagan oo guryahooda ku qabsada waxaan leedahay adeer shalay haddii socod dacal lahaa maantayna wuxuu leeyahay sumadda halkaas lagu dhigay ee xareedka la yiraahdo
ee ka dhamaada Dar es Salaam ninkii sida u dhisay baale adunku weligeen hadda hadda isku tagtaan mudulodo Dar es Salaam oo kale ma dhisi kartaan waa may kaaraan iyo gubadle iyo dhulkaana degantihiin meeshaan aad ka masayrteen oo ka seexa wayseen oo wadnahaydu goyso kale maxaa uga dhisi wayse maxaa keenay inaan taad qoryo iyo caagada soo qaadataan aad soo weerartaan xaafad nin dhistay oo tiraadiin ratiya loo bixin oo Dar es Salaam lama dhigo meesha ciido goofay adinkoo baahana lacag leedinka iibsan kadibna dudubla waxay u dhisaan shaqadii ayagu ay rabaan iyo lacagtoodu intay gaarsiisanta waxayna ku dhigeen sumadii ayagu ay rabaan iyo magacii ay rabaan haddii la rabo wax loo bixi karo dudubla maxaa macaamil ree cabdicadaan loo bixi karaa haddii la rabo kuwa ay ragala soo naqaan laakiin adigu waxaad madax bannaan tahay kaaraan inaad magaca rabto u bixiso gubadleyna aad magaca rabto u bixiso dadka markii iskaga qaldamin markii nimanka dulluda walaalahayn waxaan leh war ilmihiina taariikh beena hawu sheegina ilmihiina anaha dhihinaha aab haddaan dhinta gurigaas aad leedo been hu sheegino yaan inta lagu dilo liidala soo duugin ee booshashka inay leeyihiin iyo xaafadda geed jinniga ee qashinka iyo baranbarada iyo wasaqda walaalayaalow ilmihiina u sheega qof dhan oo inta lagu arki been usoo shaqo tagay iyo sar magaalada ku taallo nin kala dhist inuu yidhaa annagaa leh okay deegaankaba iska sheego laakiin haddana waa kala xaafad xaafad waxaan rabaa muqdisho maantay shanta soomaaliya xuulaheeday saan ugu taalla laakiin muqdisho ka banaankeedee dadku ka wada yimid oan ka wada imaanay nin walba gurigiisa haddii lagu qaymay oo maanta la yidhaahdo muqdisho mudulood ha loo dayo ha laga taga xataa ilmaada riyaalo sida galxadii mise gawaay bay noqonaysaa inuu rirgo dad iyo deegaan ma jiro taas waxaad ka dhigi wayseen inta kama dhigaysaan inta waxay ku qurxan tahay dad gurigooda soo qurxiyo oo haddana qurxiyo laakiin adunku kaaraan waxay u taallaa sida galcadii mise gawaay iyo nurigood u yaalin waa lagu ogya saraakiisha iyo wiliisha soomaaliyeed ku maqan annagu hadda markaan nahay dadka gaalkacyo ka yimid oo berdooyin ka yimid oo dhuusamareeb ka yimid oo garwa ka yimid oo burtanle ka yimid sida u yaalin soomaaliya way taqaanaase waradooduna way yaalin adunkuna marka dadtiin dadka nurigood iyo ceeldheer iyo galcadii mise gawaay ka yimid guri dhagax xukuma yaalla see u taallo waa taqaanin sidaan xagga ku kala aynaan marka muqdishona ku kala nahay kii hargeysa ka yimid hargeysa sida u taallo muqdisho meeshuu ka degan yahayna ka dhig kii baydhaba ka yimida baydhaba sidii u taallo muqdishona intuu ka degan yaha ka dhig kii berdweyne ka yimidna berdweyne sidii u taallo lambar afarna ka dhiga u degan yahay kii dhuusamareeb ka yimidna dhuusamareeb sidii u taallo xayaad markeed iyo ka dhig waxaan rabaa marka adiguna kaaraan waxaad ka dhigtay sida nurigood iyo galcadii mise gawaa u yaalin markaa runta isku sheegno aan iscaaynin dhammaantahayna magaalada banaankeedaan ka wada imaanay anuu hadda ninka lambar afar leh meesha magaaladu ka nuurto oo layskaga sawiro ninka leh markaan ahay afarta sarwade afar samatalis iska soo horjeedo weligeen inta leef soo galay muqdishoan leh ma dhigin sababtoo ah qaybtan ka deganahay way ii qurxan tahay dhibna kuma qabo waa seexdaa waa soo kaca sababaan u yiraahdo waa leeha ma jirto muqdisho soomaaliya dhammaa degan daynela si u taalo aragta waa murusade waxaan rabaa marka adigu galcadii mise gawaay iyo nurirgood maanta sawir lagama soo qaadi karo dhul laga tegay oon dad lahayn kaaraanna waa sidii maanta haddana waa meel wasaq badan oo qashinka loo qaado intii marka sidii aan ku kala jaan go-ana ani hadda degmada beledweynaan kasoo jeeda hiiraan marka laga yimaado ree beledweynaan dhulkaan buuca iyo burdaar iyo muurfana iyo beledweyne adiga degmada beledweyne intii hoos timaado ama magaalada ama banaankeeda haddana xamar lambar afar iyo dhulkaana leeahay oon dhisood aragteen nin walba sartiisu sumad bay leedahay waxaan dabaq oo ambassador iyo mataqaanay ilaahay kuma diiday istanbul hotel iyo iswada dulu saaran aan haddana leh weligeyna ma sheegin adoo marka dabaqa soddon jir xamar kulahad maalin kasto baraha bulshada waxaad la taaganta muqdisho annagaale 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 annagii kaaga guriyo qurxanayna maanta muqdisho aan lahayna afkaana lagama maqlo ilaahay igu ogyaan maanta nin walba wixiisa dhinac hoola baxa muqdisho haddii la yidhahdo annagaale inaysan waxba usoo baxay shalayna hadda ceeb weyn iyo jug weynaa waxay kasoo gaartay meesha la yidhahda Dar es Salaam ay ka maseersiyiin reer kale ay isla hiraab yihiin oo duduble la yidhahdo duduble Dar es Salaam ayagaa dhisto xoolahooda ku dhistay nin hadday ka xoogeen sidan warka u sheegay oo meelay xoog ku dhisan ay tahay waa laga wada hadli karaa waxaa la dhihi karaa shalay xoog baad ku qabsateen welina lagama heshiin laakiin duduble xoog la-aan hadduu dhiso xoolihiisa ku dhisay xoolihiisana ku gatay shalayna oo nin lahaa jiro rati la yidhahdo maanta sumadduu rabo ula bixi karaa walaaloo hal geel haddaad suuqa ka gadato sumaddaad rabtaad u dhigan kartaa ee sumaddii reerka aad ka iibsatay uma dhigan kartay suuqa xoolaha beledweyne markaan joogo xoolaha galgaduud laga soo safriyo iyo xoolaha digley mirif la keenaa iyo xoolaha joher laga soo safriyo abgaal keeno beledweyne iyo kuwii hiiraan gudaheeda laga soo safriyo xawaad la keeno waa kala sumad
suuqaas marka ninkii tagaa maanta waxaa laga yaabaa xoolo abgaal oo sumad kale leh iyo xoolo habargidir oo sumad kale leh iyo xoolo xawaadle oo sumad kale leh iyo xoolo raxwiin oo sumad kale leh inuu soo iibsado. Kadibna markuu qallaafa tago iyo gobolka shabeelle dowlad deegaanka, sumaddii ogaadeen ku dhiganayeen inuu ku dhigo biri ma dhihi karna. Marka sumad xawaadle leedahay annagaana ma dhihi karno oo shalan lacag ku iibsan, habargidirna ma dhihi karto sumad habargidir ay leedahay oo shalan kasoo iibsan. Abgaal marka waa inay fahmaan shalay haddii xooluhu sumad lahaayeen inay maanta sumad kale leeyihiin oo nin kale iibsaday ilmada riyaal, taas waa inay ku qanacdaan. Laakiin ma aha ilaa 90 inay been isku qanacisaan. Dhul waa degan tihiin oo galcadi mise gawaayi inuu rigood baad degan tihiin 20 wiil mise ka khamiro wadataan idinku gumaysata 2024 ama tegi kartaan, kamana soo dhex hadli kartaan, gurina kama dhisi kartaan, ceel biyoodna kama dhisi kartaan, iskuul iyo masjidna kama dhisi kartaan. Marka inta kaaran muufa laga soo dhergo yaanan mataqaane xaaladda meerita shaha lagu soo cadaysto nalala soo hor istaagin muqdisho aan laynahay. Muqdisho waxaad ku yeelan kartaan ood ku darsateen keensada magaalada waa la wada dhex socdaa oo dadka socda waxba ku liidin, laakiin bilicdeeda marka la yiraahdo waxba kuma liidin. Waxaad tihiin dad dayacan, arradan, baahan, dharla, wasaq badan, guryo qurxan u hoyan, ilaahay mataqaanay sida ka dhigay kulamana yaabayno. Marka Daarusalaam ninkii xoog ku qaada karo waa taasaa soo qanimaysto, laakiin ninkaan xoog ku qaadi karin yuuna idaacadaha war ku buuxinana af daboolan waa dahabi, waxaanad wax ka bedeli karina yuuna war idinka tegin. Anugu waxaan leeahay dudubla meeshu dhisto sumadda dudublaha ku dhig, war ilmaada reyaal oo reer dudublaha iyo qof horo dudublaha dhinta xataa ugu magac dara Daarusalaam xataa ka tira. Abgaalne haddii uu bedeli karo ha bedelo, laakiin abgaal waxaan leeahay wuxuuna wax ka gelinya unasa waqti uga dhimin nurigooda 5 wiil idinku addoonsataa gabdhihiin habeenkii wax ku bartaa kuwaas ka hadla. Laakiin meelnan dhistay inaad maalin walba ka hadashaan ood waqti iskaga dhumisaan istubidnimadiinna ka mid tah war gabdhihiinni yaa jaqda lagu haysta oo maanta wiilal aan la aqoon oo dhaguhu u daran yihiin oo timar raamaal oo raxanweyn iyo bakhti iyo jareer iyo eelaayo ay meeshaas ku haysta waqti iyo juhdi iyo sidaa dumarkiin u xoreysa lahaydeen weligeen kama hadlina. Laakiin magaalo dad kala dhisteena ku mashquushaan uma malaynaya in dad guryahayna naga qaadaan inaad kasoo dhex hadli kartaan. Laakiin adinkaa naftiinna been u sheegaye yaana dabada xabad laydinka gelinayna edab intaa yeelataan meel fafadiista khayaaliga iyo been ku noolkana iska dhaafta xaafadihiina dhista sidan u dhisanay kuwayna u dhisa soomaalidan kale oo xamar wada degan oo ama abrigidir la ama xawaadla la ama daarood iyo dir iyo digli mirifle iyo murusada iyo wax walbaba leh xamar aan layna ma yiraahin. Idinkana suuq badan, idinkana hotel badan, idinkana ganacsi badan. Adunku marka dad wax yeela kara ma tihiin, laakiin waxaad tihiin dadka daba hadla dadka waxa leh. Marka waxaan idin leeahay un kusoo kooba waxyaasha